مانشستر يونايتد ayaa kulan muhiim ah la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyadoo tobare Jose Mourinho kooxdiisa dhibaato badan kadib ay 3 dhibcood qaateen. Manchester United ayaa si hoose ku bilaabatay kulanka iyadoo Bournemouth kaashanaysay taageerayaasheeda, waxaana kulanka lagu arkay dardar xoogan oo ay sameeyeen weeraryahanada kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, taas oo ka saaciday in ciyaarta qaybteedii hore hoggaanka ay qabtaan. ciyaartaas oo ahayd ciyaar furan marka la fiiriyo natiijo ahaan iyo sidoo kale bandhiga ay sameeyeen labada kooxoodba, haddana United waqti dambe waxa ay heleen 3 dhibcood kadib markii xiddiga la yiraahdo Marcus Rashford uu u dhaliyay goolka guusha. xaalada ay ku jirto tobare Jose Mourinho kooxdiisa iyo sidoo kale waxa laga filanayo waxay u muuqataa inaysan ku qanacsaneyn taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Red Devils. United kulankan waxa ay ku badiyeen 2 gool iyo gool oo ay kaga mahadcelinayaan Anton Martial iyo xiddiga lagu magacaabo Marcus Rashford. sidaa darteed kulamada kale ee soo socda waxa ay ku dhiiranaan doonaan inay isxoojiyaan maadaama qaar ka mid ah ciyaartoydii ka dhaawacnaa kooxdaas ay dib u soo laabteen. lama oga si xaaladda Romelu Lukaku oo kulankan seegay kadib markii tobare Jose Mourinho uu sheegay in xiddigan uu dhaawac ku seegay kulanka Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. United ayaa todobaadkan la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Juventus ciyaar ka tirsan tartanka Champions League, kadibna waxa ay aadi doonaan Man City kulan ka tirsan Manchester Derby horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. xisaabtaas oo u taala darteeda Mourinho waxa uu ka fikiri doonaa natiijooyinka kulamada kale iyo waxa ay kooxdiisi sameyn karto. waad ku maasantahay daawashada warbixintan, fadlan subscribe the channel-keena barta ciyaaraha si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. like saar muuqaalkan, share garay oo la wadaag asxaabtaada. mahadsanid.